الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دقيستي يا ضاو ديال القان دقي سنيسان وإذا عاد عود كيس سيقات مواد كدقي سنيسان موجودها FM تسديتني سديت دبع سديت مقالة العصحان ودي هريرة هذا سيدوك لوحا نقا داونا سان تي في عالمي قاها درويش تي في واهب اني موش مع عاسب تنسو قليسو كوبي وطبان كي بيشي تمنا الله بدا كوني يلا باتني أفرتا قضب بدا ورال كاردين هينا نوحا كم دا كوب كي دوانان كسودي لاس عانو دي هاوت كابو سو غبغبوي هلكا سو غوشو كورا دي دغمدا خيرخيد اغا سيمه غاديد كيس سي خاتمو كامل حسن او بوغد دوكسيغا جولدن بريدج رئيس الوزراء حكومه الجمهوريه الفدرالك الصومالي وحركه كجري 3 ودو اولامي او لغا هيدغلي عاصمه مقدشو اغا سيمه غود وزاره اوقارت يارمه الدينتا حكومه الجمهوريه الفدرالك الصومالي ابراهيم اذن ابراهيم نذاره والله الله ورباهنت اي شيغين لبلابي قبشده باسبورك حجيده الصوماليه هدنين اذا سنه كان اني سو غتان واجبات كحجكه كوبخي كويبسو وكي ساب كده بلاز هفك وقع سير السنة وتكون مامورن كرتا دقالة هاجا واتاي دقي سيالين تاسي وحا هايان قدب بدي واركان وقود دور كرونا هاتان وقود صدر واد قدب بدا سيوكو كلاو فافاسن كوب كي دوانا هانكا سعدي لاس عانو دي هاوت كابو سو قبق قبوبي هالكا سو قوشو كرر عدد دقمة دا حد اغا سيمه غاديد كيس سي خاتمو كامل حسن او بوغد دوكسيغا جولدن بريج مامور كيس سي خاتمو هان نولادو maamul kaas si qaatub han noolaado gool iyo gobolnimo nirjeenayaad agaasimaha gaadiidka ee si qaatumo kamil xasan ahmed oo boqday dugsiga golden bridge ayaa kala qayb qaatay wacyigelin ku saabsan sida ardayda yaryar loo bari lahaa habka ugu haboon ee wadooyinka looga gudbo loona ilaalin lahaa badqabka ardayda reer si qaatumo agaasimaha ayaa waxa ku soo dhaweeyay dugsiga maamulka dugsiga amaantayna la joogo agaasima kamal وكاس سعداء وزارة ده ولها جود يو جاديد كه وينوصل بعض السكول كجولدن بريدج تجريت الأكاديمي وكنا هانتي وعيقلن سداء حق عرضي ده ودوين كه بعو جاديد كمر كمر يان يو حيالة كله هاليو فهانا أركه هالك إنه صودي أرسلي حيالي عرضي ده لقله هاللي لها سداء مثلاً إنه سي ترتيبه باورت ما دام حوله وصو عن كران ودوين كه يسنجوينين وانا كا هركا اغاسيمه كوسو دغو جولدن بريدج انتجريتد اكاديمي وحان جوغنا حرونتو سكول كا جولدن بريدج وحان نيمد مامولها حسن ووس من برنسبال وحان رمني ودني وعي جلين ادانا وزاره دولها غود يي غاديدكا او ان تحدر او رمنا ان ان كو الىلنا بدكبكا shacabka iyo waxa weey jilasha mustaqbalka soo koraya macalinka waa la wadaagnay waxa arnaa hadduu alleyno inuu casharka ku daraan asagiyo de macallimiinta kale hadduu alley wasaaradda waxbarashada oo wasiirku ugu horeeyo iyo agaasimayaasha madaxda kale wasaaradda waxbarashada insha Allah taala waa la wadaagi doonaa waa u tagi doonaa iskuulada kalena waa mari doonaa ujeedkeena horta wuxuu daaran yahay wacyigelin waygenta waxa weey ardayga inuu san wadadeed daf oran oo la baro si wadadaas isku seef gareen lahaa qadarta Ilaahay ba haya laakiin markuu soo wadada yimaado inuu eego bidix iyo midig hadii san wax gaari ah uu soo dhaweyn wadada caad u maro laakiin asagoo orday uu san wadada gelin qadartaas aan rabnaa doon aan laydno inaan ka wacyi gelin ardayda dhamaan SSC khaatumo dhan ardaydan arkaysid waxa weeye waa mustaqbalkii waxa weeye dalka iyo maamulka waa madaxdi barita weeye waa madaxweynayaashi wasiiradi marka waxaan rabnaa hadoo aan laydno inaan insha Allah taala wacyigelintaas sameyno aad iyo aad oo maasantiin waxa la rabaa iska ilaalisaan wadada markii macallinku nis fasaxo xataa macallimiintu waxaan oranaynaa ilaa ay hubsadaan inaysan maartay ardayda ka harin marka aad gudbaysaadeer waxa la rabaa adoon la wadada orod ku gelin inaan wadada orod ku gelin bidix iyo midig eegto wadadaas tusu wax gaari ku jirin markaas aad gudubto laakiin haduu gaari ku soo jiro inaad ka istaagto baa la doonayaa idinka dalka iyo dadka maamuli doona mustaqbalka baa tihiin aad iyo aad baa maadsantiin
مامور كيس قاتم هنو لادو مامور كيس قاتم هنو لادو قول يا جبرني من نيرتشيني دعاء الله إنه عيدا كدفاع مامور كيس قاتم هنو لادان عيدا كو وجود الدفاع ومستقبل كينا وحو قرحة وتاجي هاي عيدا كو ومستقبل كينا يرى وحبرتان إن الدل كان هو جامسان هدعاء الله عيدا كيس قاتم هنو لادان رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية حركة كجرة صدح وده هولامي أهول لجهد قلي عاصمة مقدشو رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حمص عبد بره أي حركة كجرة صدح وده هولامي لجهد قلي عاصمة كواس كويا لا تكمني كجرس بالي وبري حمر تشب كاران يعبد عسيس السكر دجح دجاي وضدها يسكر دا طبق إلا يسكر كبكارها رئيس الوزراء يا شيخ إن اسمه يشوف دوين كعاصمة كالوين كقاضنا يان isku socodka dadka gaadiidka bilicda amniga iyo dhaqaalaha waxaanu xusay in muqdisho hadda cagta saartay jidkii hormarka iyo dib u soo kabashada waxaanu intaas ku daray in dib u dhiska wadooyinka ka jawaabaya cashuurta laga qaaday dadka Soomaalida inay ku dhacday gacan amni oo dib u soo celinaysa bulshada iyadoo loo soo bedelayo hormarka iyo amniga u baahan yihiin rais wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xamis cabdi bare ay uga mahadceliyay maamulka gobolka banaadir hormarka iyo dib u dhiska ballaaran ee ka wadaan muqdisho si caasimada uu la tartanto caasimada dhigeeda caalamka laamiyadan quruxda badan ee aan maanta qaarna xarig jirayno qaarna dhagax dhigayno waxay ka jawaabayaan su'aashina wuxuugaaga yar oo cashuuraha ee nalaga guro xagee la geeyay waa jawaabti oo cad waa ta jawaabti kuwana la idinku dhisay cidi kale ma keenin United Nations nabaysiin dowlada kale ma aan taageerin cid kale ma aan keenin waa wixii la idinka qaaday oo la isu dardaray ayaa keenay in amnigu wanaagsanaado oo amniga la sugo iyo in horumar loo dhaqaaqo oo magaalada laamiyada laga dhiso quruxda badan marka canshuurta sideedaba la qaado waxaa loo qaadaa in dalka lagu horumariyo in dadka loogu adeego marka inay dadkeenu sidaa u fahamsanaadaan gobolka banaadir waa dadaaleen waa soo fakareen waa soo qorsheeyeen laakiin lacagtu waa tiin idinka aad bixisaan marka wixii niba wax laydinku qabtay waxaa muuqata marka inaan laydinka xadin waxaa muuqata inaan laydinka boobin iyo inaan laydinka dhicin intaba way muuqataa wixii ni oo saxa oo laydin habeeyey ayaa aad kor taagantihiin maanta in ilaahay lagu shukriyo dhammaanteen ayaa waajib inagu ah waxaa kaloo waajib inagu ah in aan la sii shaqayno gobolka iyo dowladda oo aan canshuurta bixinno heer kasta oo aan nahayba agaasimaha guud ee wasaaradda awqaarta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ibraahin aadan ibraahin nadaara oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la bilaabay qabashada baasaboorka xujeeda soomaaliyeed ee danaynaysa sanadkan in ay soo gutaan waajibaadka xajka waxaan shirkeena jaraa'id maanta oo wasaaradda iyo ay wada qabanayaan xamladaha inaan ku faahfaahino aan rabnaa waxaa la xiriiray jadwalkii xajka sanadka 1446-2025 awlihiisii isbuucyadii la soo dhaafay ay wasaaraddu waday shirkadihii fulin lahaana liistigooda la faafiyey maantana aan rabno marka inaan halkan ka bayaamino qodobo muhiima ee la xiriira adeega xajka qodobka koowaad maanta taariikhdu tahay 11-ka bisha 10-aad 2024 inaan iclaamino in laga bilaabo maanta qof kasto xaaji Soomaaliyeed ee danaynaya sanadka soo socda inuu xajka guto ama sanadkan ee hijriga aanu lagu jiro inay bilaabatay qabashada baasaboorada xujeeda Soomaaliyeed ayna socon doonto ilaa 10-ka bisha 1-aad intaas inta u dhaxaysa qof kastoo danaynaya inuu soo guto waajibaadka xajka sanadkan inuu baasaboorkiisa uu u dhiibo shirkadihii liiskooda wasaaraddu ay soo saartay ee ruqsadda iyo ogolaanshaha loo siiyey gudashada u adeegidda xujeeda Soomaaliyeed ee sanadkan si
مسؤولية الرأي جابس كي كوي ماذا أي وزارة دون أقول حساب تنتو دت كي رخصة داي أقول عشها الله سيجي فلنتا أديك هذا حج كسنة كان سيداك لو ح بيان كي أنا للصعدة إن حاجة الصومالية باسبور كأو كدره لبكون دولار هرمريسة لأن وح فرم دون مردو مساركي حجك مركا قيمها كما دنبايست أهنا سيدان هراي أشيغني وحسو قد بندون تا وزارة دا كهر أما هران تا بيش الله بيو تمنات أي وزارة دو قيمها كما دنبايستا يسو قد بندون تا ساند كان حجي دا سوماليات أي كوحجين دونان كدب مركي قد ديغا أما قد دي وزارة دا يوصاري دون تا آدي دونا سو قيمية وطيلة دي يو قوبيه لدغيي iyo wax kasto ku tacalluqay xajka markaas ayuu xajiga Soomaaliyeed dhameystiri doonaa lacagta kale ee ku hartay ee qiimaha sanadkan lagu xajinaya qodobka saddexaad wuxuu yahay shirkadaha sanadkan ruqsadaha loo siiyay u adeegida xaj u adeegida xajiga Soomaaliyeed inay mas'uuliyadda iyo xilka la saaray ay u gutaan si waafaqsan shariicada Islaamka iyo mas'uuliyadda ay qaadeen wasaaraduna runtii ay kor joogtay doonto kulana xisaabtami doonto qof allaala qofkii gaabis ka keena mas'uuliyadii iyo heshiiska uu galay walaal saxiixdo waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala sanadkii la soo dhaafay sida wanaagsan ee loogu adeegay xujeeyda Soomaaliya si ka wanaagsan sanadkan in loogu adeegi doono biidin Ilaahay bari intaas markuu waxay ahaayeen intii maanta aanu balansanayn inaan qabanno sidaan hore u sheegnay waxa jira dib u dhac jadwalkeena la siiyay oo adduunka oo dhan aan la wadaagnay ee ku saabsanaa waajibaadka xajka ee sanadkan oo hadda bisha October maanta 11 ay tahay marka labadan bil iyo jajabka ee ka dhiman sanadka in aan dadajino waxaana laga rabo wixii shirkadaha iyo xaajiga xaqiisa jira wixii mas'uuliyadada wasaaradda xaqeeda jirana la dadajiyo oo ay tahay qiimeyntii iyo kama dambeys qiimihii soo gudbintii si xajka sanadkan waxaan u rajaynayaa marka umada Soomaaliyeed si guuti gaara dadka sanadkan niyeystay inay xaj soo gutaan xajka in Ilaahay niyadooda u rumeeyo cibaadada suubanna si wanaagsan ay u soo gutaan una suurageliyo waxay niyeysteen insha Allah ta'ala waa tahay dhageystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan intaasi waxa ay war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray warkaan idin soo tabinaa anigoo Saabir Saciid warkaan war lama intaan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh